أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذن سلني أخيارت ملك استاد الدنيا كجوكتان يقف البنات دابنا الحمد لله وعاف ما تخمنا ما انت استوديها وحمرتي وغاسيشي سموادل خيرك هدى كهر هل كان كبلاوي وهدنا أبارها إيو ولا لها دباتيسن وقرقاري oona soo dhaxmaray oo meelo badan ay nama aragtay ay soo ogaadeen sida dadka ay u kala nugu yihiin ama loo kala diran yahay. Marka maanta wareysigeena wuxuu ku saabsan yahay inaan ugaasihan aan ka wareesto bal xaaladaha ay la soo kulmeen. Dhinacayga waxaa fadhiyo ugaas Maxamed iyo ugaas Guuleed. Ugaas kusoo dhow studiyaha, ugaas Maxamed Allah la kusoo dhow studiyaha, bal inooga waran xaaladihii aad kala soo kulantay abaaraha inta meel aad soo martay. Samir, waan ku dhowahay studiyaha. Socdaalkana waxaan ka bilaabnay Masalaani. Waxaan u horeynay warsame location duwa meesha duqa Nuuri Dhicis ku nool yahay. Xaaladahaas xaalada ba'an bay ahaayeen oo qof bini'aadan ama noolaha duunyada aad iyo aad ugu adag oo aad u dhibaato badan. Kolleyta Allah maan ka dulqaadi karaa, Ilaahay naga dulqaado. Abaaro aad u ba'an bay ahaayeen oo noloshii intaan noolay abaaro noocaas intaan soo aqli ma aanan arkin. Abaaro aad u adag bay ku nool yihiin nimanka ayaka ah. Wax xoolo ama ari ama la wax jooga ma jirin. Odayga iyo ilmuhu la dhaqaaq waa isla markaasna gaari mataatuwa u taagnaay uu rabay inuusan Masalaani ugu soo guuro. Yaan kula kulanay meesha. Okay, ugaas Guuleed ku soo dhow adigana studio waan kuu soo dhoweynayaa, bal inooga sheeg adigana waxyaalihii aad la soo kulantay. Samiro, waa mahadsan tahay. Waxyaalaha cajiibka aan aad oola kulannay waxaa weeye biyo adkaadeen intay midabkooda bedelmay ee aad annagaan oola yaabnay ay ku jireen baldooskan u kaabxaray aad midabkooda u gadoomay khatarna u ah dadka inay daasentiriya iyo daacuun iyo xanuun barkoodana la dhaheen. Daacuunkii iyo xanuunkii wuu bilowday sababtaasoo ah biyaha ay cabayeen nadaafadooda. Markaad aragtid dadka waa biyaha marka saa aa u dartid aad mudayso inaad is jiidayaan. Sawirkoodana kulley aad arkaysaan waxyaalahan aad oola yaabay waxyaalahaas ayaa ka mid ahayn. Waxaa kaloon ognahay ama aragnay sidii madax addoon waxaa laiskaga imaaday Tana River xagga Lamu xageenan Gaarisa ilaa Faafi yaa laiskaga imaaday. Dadkii waxaad mudaysaa biyihii intana way ka dhexmarayeen, xaggana way kasoo dhexmarayeen, waana sii cabayeen. Waxyaalaha xanuunaha keenaan ayay ka mid tahay xanuunkana inuu bilowday ayay inoo sheegeen daacuunkii iyo mashubankii. Saas aan soo aragnay. Okay, ugaas Maxamed, hadan kusoo jeesto bal ka waran dadkaas maxaa yacni ma aragtay waa kii aan ka bilownay arrima oo ma aragtay sida dadkaas wax lagu gaarsiin lahaa. Marka dadka maxaad ma aragtay gaarsiiseen mise maxaad walaalaha muslimiinta ah aad uga arintii xaqii gaartay aan hadda ka hor aan ku bilaabaynay social media dhexdiis? Samiro, waad mahadsan tahay. Safarkan safarkii ka horreeyay warsame aan malayna wax yaroo biyo aan ku bilaabnay laba gaari oo biyo sore hamar leh ilaa labalaan. Alxamdulilah, cabashadayni walaalaha waddanka u dhasheen waa kasoo jawaabeen, qeyr Allah ha siiyo. Socodkana hadda soconnay kilibka horey oo naga tagay faa'iidadu keenaya haddana ku soconnay walaalaheenna hadda raashiin iyo in yaroo caana aan u geyne. Kilibka hore nolosha hadda maanta dhulka kusoo dhexmay halkaas ay ka bilaabato ay geedka soo mariyeen walaalaheena qurba joogta. Allah ha u kaalmeeyo ayakana, khayr Allah ha siiyo. Nimankaas hadda gacan ka geysteen waxa maanta qoraahidii intana duwo intana buuday ususheeso waxaan kusoo dhexmarnay. Wiilashaasa garab naga soo siiyeen haddana way wadaan. De kolleyto xaaladda ay ku jiraan Ilaah subxaanahu wa tacaala ama ka bixin kara Ilaahay naga bixiyo. Walla ninkii oo hadda biyahan markay magaalaha kusoo noqono ku qabeysanayno ninkii xaaladaha oo dadka ku sugan yihiin arko biyaha jirkiisa uma quuri karo wacdal. Marka
horta ilaah baan u baryaynaa, wax la baryo allah way, ilaahna gacantiisa weyn, ilaah subxaanahu watacaala ha ka soo bixiyo, ilaah naga soo wada bixiyo abaaraha kolaygto. Noocistan oo dhan ama waddanka oo dhan bay saameeyeen. Marka meeshan maxaa u sii dheer macaluul iyo xanuun xoola iyo dadku haddana xanuun lagaga baqaayo, macnaha xagga biyaha ah. Biyahan hadda sidau waasguuleed sheegay madax addoon ama booday oogu tagnay, booday biyo ugumaadan tegina dhiiqaban oogu tagnay kolaygta kaliibkaad ka arki doontaane, ama meesha quraahidii la dhaho, mid wax lagu dhaqay meesha ma yaalin. Waa wax barobox lagu soo doonayo ninkii heli karo oo duruufta u saamaxdo laga soo darayo handaaro ama wakaab xari. Marka dadkaas nolol aad iyo aad iyo aad u adag, ilaaha bedeli kara, ilaaha noo bedele yay ku nool yihiin dadkaas. Aad baa loo tabaaleysan yahay, intuu qof bini aadan tabaaleysan yahay, dadkaa tabaaleysan yihiin. Okay, meeshan lagu magacaabo madax addoon waxaa ka samaysan ceel oo loogu talagalay cidoodka. Marka ceelkiina hadda waxaan arkaynaa inay maaragtay oo dadweynihii ayba yani mar ay isku imaani karaan xayawaankii iyo dadkii. Wallaahi waxay dhaheen dadka marna gesidii iyo cidoodkiiba imaadaan oo dadkii way ka cararaan, marna xoolihii iyo dadkiiba imaanayaan. Sababtaas oo duruufta ku kalistay inay dadkii iyo xayawaankii ama cidoodkii ay isdhexbuudaan. Hadda arrimahaasaytu arrimo adag ayaa kasoo socdaan. Cidoodkii biyihii dadka ogama joogi karo, biyo la-aanna ma ahaan karo, dadkina biyo la-aan ma ahaan karaan, halkii godka ay biyo ku jiraanna meesha weeye. Marka dhibaato badan ayaa kasoo socota. Okay, sidoo kale waxaan aragnay meel oo dhulka la qodayo oo biyihii ay kasoo baxayaan meesha booday la dhaho. Marka maadaama ay biyahaas ay dhow yihiin oo dadkii usoo baxayaan ama meeshaas aan u arkayno ay dadka ka dhaansanayaan, micnaha maxaad yacni aad dadka ugu ololeyn weyseen in dadkaas meeshaas biyo looga duro, ama maxaa loogu fikiri waayay in meeshaas ama tingatinga in la keeno biyahaas loo qodo si ay dadkaas biyo helaan? Waayo biyihii way u dhow yihiin, wayna ka baahan yihiin. Iyow, kolleyto wax waafajinta ilaah subxaanahu watacaala baa leh. Innakana shalayto kolleyto ilaah subxaanahu watacaala meeshaan na geeyay awooddiisaan ku tagnay, ilaahna na waafajiyay inaan tagno. Kolleyto dowladda ama hay-adaha ilaahay ha waafajiyoon leenahay, ama wax muxsin ilaahay gacantiis wax geliyey oo intuu kaliibka arko oo meeshaas intuu daawdo cagaf cagaf shaqsi ilaahay wax siyaba gelin karaa. Saan u aragnana meeshaas 5 kilomiitar ama 10 kilomiitar tii taragtay intii la geliyo meesha la qodo, had waqti xaadirkan 10 fuud maxaan u malaynaynaa dad iyo duniyaba inay anfaceyso. Macnaha biyahan meesha hadda marka caruurta meesha hadda ay macnaha ay qodayeen ay naf ay ka raadinayeen tabar ka xoog badan meesha intii lagu qodo 10 fuud maxaan u malaynaa dad iyo duniyaba inay anfacayeen biyaha meesha ku jiraan. Marka ilaahay soo waafajiyo dadkii wax haasto, ilaah wax waafajin leh, ilaah baan ka baryayna inuu soo waafajiyo. Okay, in shaqada aad haysaan misena programka aad hadda bilowdeen, kulli waxaan u aragnaa inuu yahay program aad u weyn oo maaragtay aad u culus oo maaragtay u baahan gacan weyn ama taakulayn weyn in laga dhiibto. Marka maadaama ugaasi aad tihiin, programka hadda aad idinka wadaan ama aad bilowdeen, macnaha wax ama shay aad ka socotaan ama dowlad ahaato ama hay'ad kale ahaato, macnaha ma jirto miya misana seed idinka aad ku shaqeynaysiin? Waayo waxaan arkaa meelo badan oo dhibaato badan inaad maraysiin oo ma aragtay dad badan ama shacab badan aad dhex kiciisiin. Marka idinkoo haddana iska ah dadkii madaxdoodii, marka ma shakhsiyaad baad wax uga raadiseen misana dowlada iyo waxyaalo baa ka gacan dhibteen arinta aad qabanaysaan? Samir, waa maasan tahay arinta iyada. Horta aad bay inoo soo weydiiyaan dadka ama inoo la su-aala. Annaga waxaan nahay oday dhaqameed, siyaasi ma nihin, shaqaale dowladna ma nihin, waxaan iska nahay dad oday dhaqameeda. Dhibaatadii dadkeena ama dalkeena haysatay markaan arki aan fiirin wayna ayaan soo kacnay. Safartan safartii ka horreysay annaga isxilqaanay, waan dhexmarnay. Kilibkii aad naga duubtay markii aan dirnay
dadka muxsiniinta ee jaaliyadda ee ka dhashay waddankan sidii dhallinyaro sama la yidhaahdo ayaa isxilqaameen nagana caawiyeen inaan tolkii soo dhex marno ee shanta meel ama lixdaa meel ee sida duubo warsame handaaro eegii wakaabxaare qoraan hidi dooy madax addoon buudaay intaa waxyaalaha ta'kulaadka yar aan geynay waxaa naga caawiyeen dhallinyaro waddankii aan u dhasheen ee qoyska ah ayaa naga caawiyeen annagana waxaan lahayn shaqadii aan qabannay ayagana xagga ay naga caawiyeen marka ma jirto wax dowlad ah ama wax hay-ad ah oon ka soconno ama aan hadda aan leenahay way ayaga idin fudiyeen shaqada khayr allah siiyo dhallinyaradaas ayaa shaqada noo fudaysay intaa sadaqadana ayaga soo gaarsiiyeen tolkooda annaga ay noo dhiibeen annagana waan gaarsiinay sidaas ayaa jirtaa okay intaa hadda aada shaqadan ku jirteen ama aada bilowdeen micnaha maxaad kala kulanteen ma jirtaa micnaha in oo dadka qaar ama dowladda hadda ku jirto ama tan hoose ama midda kore in ma aragtaay arrinkan aada idinka wadiin ama aada bilowdeen wax arrimahaas nigala hadla ma jirta ama wax aada kala hadasheen samirow dowladda horta county ilaah wax gaari karaa ilaahna wax diiqi karaa dowladda countiga hadda waa ay wadaan dadaal oo gaari bay bixiyeen oo gaaridooda biyaha waa lagu waraabinayaa sidan tolka dhexmarnay ay noo sheegeen biyaha way waraabinayaan la baahidii iyo waddankiiba aada u baaxad weyn dadaan hadda kala sii hadalnayna ma jiro dowladda national dowladda korena hadda wax naga soo gaari ma aanan arkin ilaaka county ahaan gaaridayda waa shaqeeyaan oo dadka biyo way waraabinayaan marka annaga intan aan ku socono waa sidii waasguuleed kuu sheegay dhallinyaradaas la dhaho sama united yaa gacan nooga geysteen an hadda waxay adiga sadaqada inoo soo dhiibeenna waatana hadda gaarsiino ood nala socotayba adig naga duubaysa kaliibada marka hadda waxaan la hadalnay ma jiro hadda wax kale wax naga soo gaari ma jirto ilaa countga saasay biyo u waraabiyaan gaaridooda okay maadaama aad tihiin oday dhaqameedkii waddanka maxaad micnaha see baad u aragtaan inii oo caawinaad deg deg ah loogu gaarsiiyo dadkaas misena maxay aada ugu baahan yihiin in aada iyo aada loo gaarsiiyo niyahow waxyaalo fara badanba way u baahan yihiin agabka biyaha lagu shubto way u baahan yihiin dadka ilan dadku dad tuulo ma degano dad baadiyahay bay degan yihiin waad aragtaa da sidii eegay oo kale meeshan shalay joognay iyo meelaha kasii dheerba way u baahan yihiin agabka waliban haamaha ah ama shan kun oo liitar ha noqoto ama saddex kun oo liitar ha noqoto oo ugu yar way u baahan yihiin haamuhkaas maadaama gaarigiiba intii loo helo oo loo geeyo biyihii haddii dhul lagumashubdhul laguma shubi karo meelay hadda kale ay ku keensaan loogu shuona waqti xaadirka ahaatee intuu ilaahay si fududba ku siiyo meeshii loogu shub lahaa ima haastaan oo biyahaas ay ku keensan lahaayeen marka agabkaas way u baahan yihiin mid raashimeedna way u baahan yihiin mid daabana ladaalik way u baahan yihiin ilan meesha xoolo ma joogaan waayeela hadda locationkan hadaaro maxaan kasoo tirnay 120 qof ee nawaaxigeeda waxa ku nool oo dad boqol jiraal ah oo qaar xanuun usii dheer oo sariirta saaran dadka ma haastaano raashin iyo caano iyo biyo daawo ma haastaan marka dadka way u baahan yihiin intuu qofka bini'aadanka u baahan yahay u baahan yihiin waana dad aada usii nugul oo boqol jiraal oo sariirta saaran intay odayaasha noo sheegeen marka dadkaas dadka muxsiniinta oo islaamka ah ama waddanka u dhashe ama waddankaba joogo waxaan ka doonaynaa waa waqtiga la isgarab istaag lahaay waa waqtiga la isku naxariisan lahaa maxaan doonaynaa ninkasta halkuu joogo inuusan ka soo dhaqaaqo meesha waxaa ku aragnay beer xanuun fara badan baan ka soo qaadnay ma aha wax lagu hallayn karo shaqsi ama hataa dowlad lagu hallayn karo nin hataa maana siyaasi ma ninkasta halkuu taagan yahay waa inuu ka soo dhaqaaqo maxaaladaan ku aragnay halka ay dadka ay ku nool yihiin dhibaatada ay ku nool yihiin maadaama aad tihiin odayaasha oo beesha ama geedka suldaan cumar shuuriye waa sidaan ognahayba waddanka govern uu qabaa ama ma aragtaaye wana siyaasi buu qabaa ma maxaad ugu fikir wayseen inaad ma aragtaaye aad governor hataa la kulantaan ama xildhibaanaha u tagtaan aadna u bandhigtaan
dhibaatada waddanka ka jirto, laga yaabo ayaga inayba meelahaas ay gaarayn idinka aada gaarteen, marka maxaad micnaha aad ugu fikir weyseen in aad u tagtaan oo maaragtay dhibaatadii dadka aad u bandhigtaan? Waayo hadda maanta ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dadka deeqo, laakiin waxa lagu soo dhiibayo dadka waa ayaga, marka maxaad iskugu di weyseen inaad ayaga wax ka soo qaadi kartaan? Saad ogtahay Samir, dhibaatada maanta taallo cid aan arkaynin ama cid u baahan in loo bandhigo ma jirto. Haddii ay noqoto, gafanaha wuxuu leeyahay wakiila ka mid ah dadweynaha ay soo doorteen sidii MCA-yaasha. Saan ognahay afar ward baa jirta anaga sub-countygan Ijaara, ilaa sub-county Huluuqo ilaa sub-county Budaay. Waxay wakiil ka yihiin dadweynaha, waxay og yihiin dhibaatadii dadweynaha haysata qoyska ama guri kasta ee laga soo baxayo. Mas-uuliyaddana ayagaa iska leh, mar walbana ayagaa kulmaan. Annaga waxay ahayd arrinteenna inaan tolka dhex marno, dhibaatadoodana aan aragno, aanan jeedinno miidiyahna aan ka jeedinno. Cid walba ood aragtona ay ka soo taakulayso. MBA area buu leeyahay dhulka, MCA-yaal bay leeyihiin, shaqaalad dowlad oo county baa jiraan sidii DC-yaalka ee ka wakiila. Hadda waxaan ognahay biyaha oo kale ama DC-yaasha ama sidii oo kale ay u soo maraan dadka. Marka sidaa la ajliyeed, annaga hadda weli lamaanan kulmin gafanaha. Waxaanan qiyaasaynay wakiilada degmooyinka inay ayaga ay og yihiin baahida dadkooda aanay kala kulmayaan waqti kasta. Arrinka hadda aada bilowdeen ama aada wadaan, maxaad u malaysaa ilaa intaad wadi doontaan? Niyahow, horta kama cajisayno, qeyrkana lagama cajiso. Annaka hay-adna ma nihin oo mana nihin dad maana siyaasi ah, shaqaalad dowladeedna ma nihin. Dadka oo shacabka siyaaluhu u nool yahay ama u noolnahay, ilaa xooggeenna iyo nafteennaba waxaan doonaynaa inaan ku bixino talkeenna. Naftarkeennaba mas-uul baa nahay, mas-uul baa na saaran. Marka waxaan doonaynaa ka geed ahaan kama cajisi rabno. Intuu isbeddel ka dhacayo oo ilaah wax bedeli kara, ilaah subxaanahu watacaala raxmadda keenayo, gargaar ilaah baa ka sugaynaa. Ilaahayna hanaga soo bedelo insha allah billahi kariim, sida ugu dhaqsi badan ilaah gacantiis fidsane. Kama cajisayno habeen iyo dharaarban, maxaan rabnaa ka geed ahaan geedka samadal sultaan cumar shuuriye, geedka sultaan xasan cumar shuuriye, geedka maxaan rabnaa inaanan ka cajisin hawshan aan sii wadno insha allah billahi kariim. Su-aasha ugu dambeysa ugaasguleed aan ku weydinayo, micnaha sidee baad dadka yacni u baahan in ay ka qayb qaataan, maadaama aada sadaqa aruurinaysaan, sidee bay wax idinku soo gaarsiin karaan, misena wixii siduu idinku soo gaari karaa? Samiro, waa mahadsan tahay. Geedkan waxaan leenahay secretary-kana wuu ku qoran yahay, shaashadana way saaran tahay. Inta muxsiniin ee doonayso geedkan ama ummadda inay ka qayb qaataan, waxay inoo soo marinayaan secretary-geena Yuusuf Cumar Cabdi ee secretary-ga geedka. Ciwaankaas ayaan rabnaa in la soo mariyo, dadkan loogu kaalmeeyo ay annagana ay noo soo gudubto. Insha allah sidaas ayaan ku wadaynaa programka geedka. Secretary magaciisu waa Yuusuf Maxamed Cumar. Yuusuf Maxamed Cabdi geedkaas yaan doonaynaa inay soo marto. Lambarkiisana uu shaashadda saaran yahay. Haddana wuu noo soo mariyay, waxa la soo mariyay hadda. Okay, waan ku weydiin doonaa su-aashaas. Adigana waxaan rabaa programka inaad micnaha aada dadka uga faa'iidaysid ama aada u sheegtid ama aada ka dhadhacsiisid micnaha siyaabaha ay wax idinku soo gaaraan, bal halkan nooga sharax. Samiro, siyaalo wax badan baa horta dadka wax loo aruuriya. Horta bilmuhiimi maxaa weeye dadka in iimaan dhab laga helo. Hadda halkan studiogan oo fadhino, hadda gargaarka samayn karnaa oona ka fidin karnaa. Gargaarkana ma aha meelo dheer keli in loo doono. Gargaarka muxuu ka bilaabdaa dadka inay iimaan dhab laga helo, aniga adiga iyo iskuuleedu ku bilaaban karaa. Maalin dhaweedba wixii hore oo meeshan ka bilaabnay waxaan isku tashanay buu ahaa. Haddana halkana tabarucaad ka samayn karnaa oo magaaladana hadda joognaan ka samayni karaa. Ma markii iimaan dhabka aan nagala helo aan isku diirnaxayno oo dadka loo naxayo weeye. Hadda waxaanu doonaynaa in ka degmo ahaanba la iskugu tashado aan leenahay.
oo dadka islaamkana maxaa leenahay ama dhallinyarada sama United Nation meeshay joogaanba gargaarkay hadda noo soo dhibeen ku ka badan dadaalkay wadeen inay sii labalaabaan ama dadka waddanka u dhashay meel waddankaba ka joogo ama muxsiniinta islaam weynaha ayakana waan ka rawnaa gargaar waan doonaynaa hadda maxaa na soo gaartay kolleyto hadda sagaa'il iyo kale naftarkood gargaar bay saa uga wadaan oo isku tashi oo in yar sameeyeen alxamdulilah rabbil caalamiin maxaa hadda na soo gaartay inaysan gaari biyo ay heleen oo ay u heleen xagga burra ay gaari ka soo kareysteen waa tabarucaad un la sameeyey oo isku tashi oo qolal ay fureen yay hadda saa waxa ugu aruurinaya sanduuq dhaqaale lacageed ay bilaabeen khayr alla ha siiyo intii furta oo fikirkaas laheyd iyo intii wax kusoo ridaba waan u duceynaynaa marka siyaalo badan baa wax lagu aruurin karaa halkan baan rabnaa inaan aniga adiga waasguuliyad hadda ka bilaabno gargaarka midna waa xoog midna waa gacan midna waa dhaqaale midna waa fikir okay waasguuliyad dardaarankaaga ugu dambeeye dardaarankayga waxaan leeyahay u dambeeyey ummadda inaan ilaahay ka cabsanno inaan xagga ilaahay u noqonno fafiruu ilaallaahi markii la qoofo xagga ilaahay baa loo cararaa waxaan lahaan jirnay dhaqan diin baan lahaan jirnay roobdoon baan lahaan jirnay dadka inay xagga ku cararaan waxaa kaloon codsanaynaa inta muuqaalkeenna iyo arkayaan na maqlayaan waxaan ka codsanaynaa inay tolkooda ama dadkooda soo caawiyaan islaamka baahan maanta dhibaataysan wallaahi waxyaalo cajiibaad arkaysaan talka haddaad axmartaan sida biyahaan soo sawirnay markaa aragtaan ay dadka cabayaan tolka hala soo caawiyo insha allahu tacaala dowladda iyo dadweynaha baa lis caawiyo insha allahu tacaala okay adigana dardaarankaaga ugu dambeeya ugaas maxamed cabashadeenna waa intaad waasguuliyad yiri kolleyto wax ka sii badan ma hayo horta inay ilaahay ka cabsanno weeye oo xag ilaahay u cararno rabdoonka shalay meelahan qaar aan tagnay handaar oo kale rabdoon bay qalqaalsanayeen dadkana maxaad moodaa maxay iskaaga hami dheer yihiin un xagga gargaar bini aadameed xagga ilaahay haloo cararaan leenahay oo horaanba maxaanu lahayn xagga qur-aanka inaan u cararno waxaan leenahay oon ummaddana ku boorinaynaa u sheegayna horta inay xag ilaahay u cararno wax lagu cararo ilaah subxaanah watacaala weeyey marka ninka muuqaalkeenna arkaayo waxaan doonaynaa inay ummaddaas iyo kelibyadaas la soo dhig doono ninkii arko inay na soo gargaaraan insha allah billaahi kariim ay ummadda soo gargaaraan halkan aan joogno waa samiir studio masalaani inay la sheegareeyana waa rabnaa oo dadka kalena lala qaybsado insha allah billaahi kariim ninka ay soo gaaraan oo arkaba halala sheegareeya insha allah billahi kariim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu gabagabadii barnaamijka ayaan hadda soo gaarnay maasha allah baad aragtaan sidii arrimaha ay u socdaan nin walba indho u qabaa wuu arkayaa muuqaalada aan soo dhignay goobaha aan ka imaanay kolley qof walbo wuxuu u baxsado iyo nafsadiisa maalinka yowmal qiyaamo way ka dambeyn doontaa sidoo kale dad muslim ayaan ahay waxaa loo baahan yahay xadiidka rasuulka sallallahu calayhi wasalam in la aamino oo maaragtay lagu kalsoonaado oo xadiidkii ahaa macnaha qofka maalkiisa hadduu wax ka bixiyo inuu ku kordhamooyana inuu ka nusqameynin oo xadiid dhan baa ku imaaday maa naqasad sadaqatan min maalin wamaa zaada allahu cabdan bicafin ilaa ciza cizi iyo sharaf buu ilaahay kugu bedelayaa wixii kheyrka qofkii maaragtay oo la niyoodo oo wax kheyr ku baxsado dad baa waxaa jirto maaragtay saddex beri ilaa afar beri aanan biyo ay cabaan helin dad baa biyo wasaq cabaayo oo ilaahay maaragtay haddana caafimaad ku siinayo marka waxaan idin leeyahay walaalaha muslimiinta ah nin walba fadhigaas kaga kaco nin walbana waxa uu awoodo ama waxa uu tabani karo oo kheyrkiisa ah ama ilaahay dirtiisu oola baxayo ha oola soo baxo nin walbana meesha uu joogo ha isku dayo inuu ka bilaabi karo siduu ummaddaas ku caawini lahaa ama ku saacideyn lahaa middeeda kalena haddii xataa aada awoodi karin ama inaad maaragtay aada ka qayb qaadatid ama wax aada bixisid waxaa sadaqo kuu noqoni karo videoga inaad maaragtay walaalaha muslimiinta kale dhammaan aada gaarsiisiin oo aada sheegaraysiin oo meel walba aada gaarsiisiin sida dunida dacladeeda meel walba looga arko loogana soo caabiyo walaalaheena waxaadna kala soo xariiri kartaan lambarka telefoonka aan meesha ku qornay oo ah geedkii boqorka ninka sekretariga uu ah marka aniga iyo adigaba way ina sugaysaa dadkan dad kale ay sugayaan malahan
marka halis gacan qabto ma la yarxaminaasa la yarxamullah ninka aanan dadka u naxariisanin ilaahay uma naxariisanayo marka kulli hadaad xadiiska rasuulka sallallahu alayhi wasallam aad aaminsan tahay fadhiga waad ka soo kici doontaa halka aan barnaamijka idinka soo deedinayno waa masalaani waxaan idin leenahay ilaahani amaan gashto meel walba aad joogtaan wa sallallahu ala sayidina maxamed wa ala ali sayidina maxamed sallallahu alayhi wasallam.